gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka awdal faarax ismaaciil sidci ayaa waxauu maanta ku dhawaaqay natiijada hordhace ee murashaxiinta golaha wakiilada gobolka awdal wuxuuna gudoomiyuhu ka warbixiyey sidii xisbiyada kulmiyo wadani iyo u cid a u kala heleen xildhibaanada golahaasi waxaan maanta oo ay bishu tahay 4 bishii 6aad oo maalin jimco ah waxaan ku dhawaaqaynaa doorashada golaha wakiilada ee hordhaca ah ee gobolka awdal xubnaha ka soo baxay aniga oo ka duulaya qodobka 130aad faqradihiisa kala duwan ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha xeer nambar 19/2020 aniga oo maanka ku haya ahmiyadda ballaaran oo ay leedahay ku dhawaaqidda natiijooyinka doorashada golaha wakiilada ee gobolka awdal aniga oo tixraacaya isugeynta natiijada codadka ka yimiday 4 degmo doorasho ee uu ka kooban yahay gobolka awdal aniga oo garowsan daahfurnaanta la xidhiidha wadarta codadka ay ii soo gudbiyeen dhammaan guddoomiyaasha komishanka qaranka ee degmooyinka gobolka awdal markaan arkay in ay isku raaceen dhammaan wakiilada 3 xisbi qaran ee heer gobol kuwaas oo ay ansixiyeen waxaan halkan kaga dhawaaqayaa natiijada hordhaca ee doorashada golaha wakiilada qaranka ee gobolka awdal oo u dhigan sidan soo socota wadarta guud ee ka codaysa gobolka awdal waa 93,320 waxaad ii soo gudbi doonaa 93,320 3 xisbi sida ay u kala heleen tirada xisbiga ucid wuxuu helay 19,290 cod xisbiga kulmiya wuxuu helay 7,360 cod ayuu helay xisbiga wadani waxa uu helay 33,793 cod ayuu helay waxaan idiin yeedhin doonaa dhammaan siday u kala heleen kuraasta 3 xisbi qaran ee gobolka awdal mid walba inta uu helay xubnaha kuraasta ku fadhiisan doona hadii la yidhaahdo xisbiga ucid waxa uu helay 3 kursi buu helay 3 kursi ee uu helay waxaa ku guuleystay Cali Xaamud Jibriir Faarax nambarka 2 Jimcaale Axmed Cilmi Yuunis nambarka 3aad waxaa ku guuleystay Nuur Cismaan Guuleed Warsame 3 kursi ee xisbiga ucid 3 ayaa ku guuleystay diilaada xisbiga kulmiye waxaa ku guuleystay 5 xubnood ayaa ku guuleystay kuraastoodii waxaa ka mid ah Abibakar Saciid Cali Gaboobe Cali Xuseen Nuur Beegsi ka 3aad waa Bashiir Xuseen Xirsi Bullaale ninka 4aad waxa weeye Fuaad Axmed Deeriye Faarax nambarka 5aadna waxaa galay Maxamed Xuseen Meydhane xisbiga wadani waxa uu ku guuleystay isaguna 5 kursi ayuu ku guuleystay oo ah kuraasta gobolka awdal waxaa ka mid ugu horeeya Axmed Yaasiin Maxamed Xasan nambarka 2aad waxaa galay Cabdiqani Maxamed Aadan Cali nambarka 3aad waxaa galay xisbiga wadani Cabdikariim Aadan Cumar nambarka 4aad Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac nambarka 5aadna waxaa galay Mukhtaar Xasan Meydhane kuraasta sida lagu kala guustay waxaa lagu guuleystay 11 kursi 2 kursi ee kale waxaa lagu helay waa fractionka waxaa ku helay ama jajabka waxaa ku helay oo ku soo galay xisbiga ucid oo uu ugu horeeyo Nuur Cismaan Guuleed Warsame waxaa ku soo galay fractionkii buu ku soo galay ninka la yiraahdo Mukhtaar Xasan Meydhanena kursiga 2aad ee fractionka ayuu ku soo galay wa Cabdillaahi Taahir Cisdi Fiig Caalamiga Saab magaalada Boorama.